ninkan waxaa lagu magacaabaa Bobby Fischer, waa laacib ciyaara ciyaarta shadrancha oo u dhashay waddanka Mareykanka. Dadka oo dhan waxay ku tilmaamaan inuu yahay laacibkii ugu wanaagsanaa ciyaarta shadrancha ee taariikhda soo maray. Ninkan waxa uu sameeyay rikooro aan caadi ahayn, rikooradii uu dhigayna ilaa iyo hadda ma jiro qof u dhawaaday. Bobby Fischer waxa uu ahaa nin aad u caqli badan, haddaba qaabka uu ciyaari jiray waxa uu doonayay inuu noqdo legend soo maray ciyaarta shadrancha oo weligiis aan la jabin rikooradiisa. Laakiinse si kadis ah markii uu gaaray meeshii ugu sarreysay, asagii oo dhan waa uu waashay, waxa uuna tuuray dhammaan guulihiisii iyo rikooradii uu sameeyey. ciyaarta oo dhanna waa uu isaga fariistay. Si kadisa ayuuna iskaga bedelay wiilkii caqliga badnaa ee Mareykanka oo dhan uu ku faanayay, wuxuuna isku bedelay nin dambiile ah oo booliisku ay raadinayaan, weliba ay doonayaan inay ku tuuraan xabsi gaaraya 19 sano, sidoo kalena ay ku ganaaxaan lacag gaaraysa $1,000,000. Sidee ayay waxaas oo dhan u dhaceen? Wax walba waxaan ku ogaan doonaa qisadeenna maanta. Waa qisada waalida ah ee Bobby Fischer. Ugu horreyn saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale channelka subscribe saar haddii aad markii ugu horreysay halkani soo booqatay. ee mar kale ku soo dhawaada qisadeenna maanta. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa ninka lagu magacaabo Bobby Fischer. Waxaa ninkan lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah 3 laacib ee ugu wanaagsanaad ciyaarta shadrancha ee taariikhda soo maray. 3 waxaa ka mid ah ciyaaryahanka u dhashay waddanka Norway ee lagu magacaabo Magnus Carlsen, kaasoo loo tixgeliyo midka haatan ugu wanaagsan ciyaarta shadrancha. Ninkan lagu magacaabo Bobby Fischer, intii uu ku guda jiray ciyaaraha, waxyaabihii uu sameeyey ilaa iyo hadda qofna ma fahmi karo sidii uu sameeyey. Caqli ahaan, dadka oo dhan waa uu ka duwanaa, waxa uuna ahaa mid la yaab leh. waxaas oo dhan qisadeenna maanta ayaan ku ogaan doonaaye. Fischer waxa uu dhashay sanadkii 1943, laakiinse waqtigaasi waxaa ku hareereysneed duruuf aan caadi ahayn. hooyadiis iyo aabihiisna waa ay kala tageen, asaga iyo walaashiis ka weyn waxa ay la noolaayeen hooyadood. haddaba taasi waxay ka dhigan tahay in dhanka dhaqaalaha xaaladoodu ay aad u liidato. ciyaarta shadrancha waxa uu bilaabay Bobby Fischer asagoo jira 6 sano oo kaliya. waqtigaasi walaashiis ayaa waxay u keentay looxa lagu ciyaaro ciyaarta shadrancha ama jeeska ama shaxda, hadba sida aad u garanayso. waxa uuna bilaabay in asagu uu ku ciyaaro looxaasi. walaashiis ayaa la ciyaari jirtay waqtiyadii ugu horreysay, laakiinse si degdega ayay walaashiis waxay u bilowday inay ka fogaato inay la ciyaarto asaga, maxaa yeelay mar walba waa uu ka badinayaa. inkastoo ay ka weyn tahay oo la rabay inay ka caqli badnaato, laakiinse mar walba oo ay ciyaaraan asaga ayaa ka badinayaa. xilligaasi ayuu bilaabay Bobby inuu ciyaartani aad u jeclaado, waxayna noqotay hobbigiisa koowaad. waqtiyada uu firaaqada hayo oo dhan waxa uu dul fadhiyaa looxa shadrancha. waxa uu soo iibsanayaa wargeysyada shadrancha, sidoo kalena waxa uu akhrinayaa buugaagta ku saabsan. waxa uu bilaabay inuu barto wax walba oo ku saabsan, xitaa waqtiga uu keligiis yahay asaga ayaa isla ciyaarayay, yacni 2 qof oo kale ayuu u ciyaarayay. wiilkan waxaa iska muuqanaysa in jacayl aan caadi ahayn uu hayo ciyaartani, bal ila sawirta hooyadiis markii ay aragtay sida uu jecel yahay ciyaartan, waxa ay go'aan ku gaartay inay u tagto dhaqtar nafsi ah oo dhaqtarkana ay u geyso wiilkeeda. dhaqtarkii ayaa baaritaan ku sameeyey, wuxuuna hooyadii ku yiri dhaqtarku, ha ka cabsanin, caruurta kale oo dhan waxa ay jecel yihiin waxyaabo aad uga xunxun ciyaartan, ee Ilaahay uga mahadceli in wiilkaadu uu jecel yahay ciyaartan. waa ciyaar wanaagsane, waa inaad ku garab istaagto. markaasi kadib hooyadu waxa ay bilowday inay ku garab istaagto ciyaartan. waqti walba waxa uu ciyaari jiray ciyaartan iyadoo hooyadiisna ay ku dhiirigelinayso. waxa uu ka qaybgalayay koobabka yaryar, waxayna isbarteen dadka ugu caansan Mareykanka ee ciyaartani ciyaara. waxauna bilaabay inuu naftiisa u sameeyo magac aan caadi ahayn, asagoo xilligaasi jira 9 sano oo kaliya. khalaas, xilligaasi wiilkani ma jirin wax muhiim u ah noloshiisa oo aan ka ahayn ciyaartan. markasta waa uu ciyaarayaa, mana istaagayo, xitaa marka uu cunayo. looxa shadrancha ayaa hortiisa yaala, waa uu akhrinayaa buugaagta asagoo looxa hortiisa yaalo. waxaad moodaysaa inuu aad ugu waalanayo ciyaartan. kadibna waxaa bilaabatay in heerarkiisa ciyaareed ay kor u soo kacaan. asagoo aad u da'yar ayuuna ka qayb qaatay tartamada ugu waaweyn shadrancha ee laga dhigo waddanka Mareykanka.
لكن سي حلقاسي مريكان كوما اوسان اهين ودن كا اوغو هرية عيارتا شطرنجيغا حتى عالم كا اودن حلقاسي وحاقات لوغا عبسنجري عيارتو ايدا او دالاتي ودن كا راشيا حلقاسي وحاجري وحلي راهدو دقال كا قبو وو دحيي ميدوغا سوفييد يو ودن كا مريكان كا هدبا وحا حلقاسي ميدوغا سوفييد متليسي ودن كا راشيا لبدا سي دولدود وحي اهيان لبدا اوودود او ايغو واوين عالم كا إن كستو دقال توسا أوهوب لايسو أديكسان أيو أسنكا دحين لكن عداودان عادي هين أيا أود حيسي دقال كودون وحاو كوصل إسنا هور مركا دين عيادة كالدوان مناجرين واح دقال أو توسا أو كدحي لكن سي ميد كستا وحاو كود دالي إن وكا هور مرو ميد كالي دنكا أود عسكريغا أه تكنولوجيا دا إسبورتسكا يدين عكستا هادبا دنكا شادران تيغا حلقاسي Soofiyeedka ayaa ugu horeeyay dunida oo dhan ayaga ayaa lagu xishman jiray ciyaartoyda ugu wanaagsan ayaga ayay ka iman jireen sidoo kale koobka oo dhan ayaga ayaa ku guuleysan jiray dawladuna si aan caadi ahayn ayay ciyaartoyda u taageeri jirtay dadkuna waxay ciyaartoyda ula dhaqmi jireen sida inay yihiin boqorro oo kale Soofiyeedku waxay xilligaasi sameeyeen thaqafo ku saleysan shatranjiga waxayna ciyaartaasi ka dhigeen ciyaarta wadaniga ah oo kale waxayna ahaayeen boqorada ciyaartaasi wax doodana kama taagneen taajkuna agtooda ayuu yaalay taasina waxay muujinaysay sida ay u aqli badan yihiin sidaas ayayna wax ku socdeen ilaa ugu dambeyn uu ka soo baxay wiilka lagu magacaabo Fisher Fisher waxa uu ahaa wiil aad u aqli badan si degdeg ah ayuu heerkiisa kor ugu soo kacay sanadkii 1916kii asagoo ah 13 jir ayuu wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu sareysa waddanka Mareykanka sanadkaasi waxa uu ka qayb qaatay koobka ugu sareeya waddanka Mareykanka koobkaasna waxa ciyaaray 12 ka ciyaaryahan ee ugu wanaagsan Mareykanka oo dhan waxa uu ka mid ahaa 12 kaasi 13 sano oo kaliya ayuuna jiraa xitaa dadka kale ee la tartamayay waa 12 ka nin ee kale waxay ka weyn yihiin da ahaan 10 sano taasina waxay ahayd koobkii ugu weynaa ee uu ka qayb qaatay xilligaasi koobkaasi qofka ku guuleysta ayaana noqonayay ciyaaryahanka ugu wanaagsan waddanka Mareykanka Fisher kuma uusan guuleysan koobkaasi laakiinse waxa uu galay kaalinta 8aad taas ayaaba ahayd wax la yaab leh marka loo fiiriyo da'da uu jiro hadaba waxa uu bilaabay inuu marba marka ka dambeysa aad u soo kaco heerkiisu sanadkii xigayna asaga ayaa ku guuleystay waxayna ahayd arrin la yaab leh Fisher ayaa noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan ciyaarta shadranjiga ee waddanka Mareykanka asagoo kaliya da'diisu ay tahay 14 sano arrinku ma ahan aqli oo kaliya ee waxaa jira hobi iyo jacayl aan caadi ahayn oo uu hayo ciyaartan marka uu wax cunayo ciyaarta ayuu ciyaarayaa haddii uu neefsanayo waa ciyaarayaa haddii uu seexanayo waa ciyaarayaa noloshiisa oo dhan waxa ay noqotay shadranji sanadihii ka dambeeyay oo dhan asaga ayaa qaaday 15 jirkiisi 16 jirkiisi 17 jirkiisi 18 jirkiisi wixii ka dambeeyay oo dhan hay isweydiin asaga ayaa ku guuleysanayay This young man's name is Bobby Fischer. He is the United States chess champion. He is 15 years old and he has defeated the masters. He is the United States champion in chess. Wixii markaasii ka dambeeyay waxa cirka isku shareeray magaciisa iyo caanimadiisa. Saxaafadda oo dhanna waxa ay bilaabeen inay ka hadlaan inkastoo Fisher uu gaaray heer aan caadi ahayn, laakiinse taageerada ay dawladdu u fidinaysay waxa uu ahaa mid yar. Mareykanka oo dhan xilligaasi taageerada ay u sameeyneysay dawladdu ciyaartoyda shadranjiga waxay u ahaa mid aad u yar. Inkastoo ay jireen ciyaartoy xirfadlayaal ah, laakiinse dawladdu wax aamiyad ah ma aysan siin jirin. Waxa uu ku qasbanaa jiray Fisher inuu sameeyo bandhigyo iyo tababaro ciyaartan la xiriira oo uu dadka ka aruursado $5 inkastoo qiimaha $5 xilligaasi uu ahaa mid sareeya. Hadaba saxafiyiintu mar walba waxay rabeen inay sawiro iyo muuqaalo ka duubaan Fisher, asaguna ma uusan jeclayn waxaasi, ma uusan jeclayn inay dadku soo faragashadaan arrimihiisa shaqsiga ah. Xilligaas ayuuna Fisher bilaabay inuu saxaafadda ku shardiyo shardiyo la yaab leh mararka qaar marka loo yeero si uu uga qayb galo tartan. Waxa uu ku shardi jiray inaysan meeshaasi imaan saxafiyiin, kaamirooyinna uusan arkin. Mararka qaar waxa uu dalban jiray inuu ku ciyaaro meel cayiman ama waqti cayiman ama xagal cayiman,
ama mararka qaar waxa uu dalbanayaa loox shatranji ah oo cayiman ama waxa uu isku dayaa inuu shardiyo uu sameeyo dad badan ayaa xilligaasi waxay ninkan ku tilmaameen paranoid ama qof aad u walwalsan waa qof mar walba shakisan kaas oo aan farxad dareemaynin ilaa wax walba ay u dhacaan sida uu doonayo mid ka mid ah su'aalihii la weydiiyey wareysiyadiisa waxaa ka mid ahayd waxay weydiiyeen ma daawataa TV-yada waxa uu yiri maya ma daawanayo sababtoo ah TV-yada waxaa ka soo baxa fallaaro shucaac ah oo caqliga saameyn ku yeesha You watch television? No, not much. Very rarely. Why? I don't know. I read that you get little radiation from it. Halkan ayayna ka bilaabanaysaa inaan aragno dhinaca la yaab kale ee caqliga Fisher. Waa dhinaca muujinaya inuu yahay nin mar walba aad u shakisan. Waxa uu ka sheekeynayaa shirqoolo, maasuuniyad, shayaatiin, iyo arrimo kale oo la yaab leh. Mararka qaar, marka uu safarada galayo, waxa uu samayn jiray waxyaabo aad u la yaab badan, maadaama shuruudihiisu ay aad u bateen. Waxaa dhacday inuu yaraado soo muuqashooyinkiisii uu ka soo muuqan jiray munaasabadaha iyo xafladaha shadranjiga laakiinse weli waa midka ugu wanaagsan dhanka shadranjiga ee waddanka Mareykanka kadibna waxa uu bilaabay inuu ka qayb galo tartamada caalamiga ah waxa uu aadi jiray tartamada caalamiga ah ee dowladuhu ay ku tartamayaan asagoo matalaya waddanka Mareykanka waxa uuna si toos ah u wajahay ciyaartooydii ka socday midowga Soofiyeed sida aan soo sheegnayna ayaga ayaa xilligaasi waxay ahaayeen kuwa ciyaartani xoogga ku haysta laakiinse markii uu soo muuqday Fisher waxaa dhacday in dhammaantood ay dareemaan inuu khatar ku yahay isla markaana uu doonayo inuu kala wareego dhammaan rikoorada oo dhan waxa uuna ka qaaday koobkii waxayna ahayd arrin uguba mana ahayn mid caadi ah xilligaasi dunida oo dhan ayaa ka hadlaysay waxaa cajiib ahayd in xitaa keliya uusan ka guulaysan ee uu u geystay xasuuq aan caadi ahayn ciyaartooydii midowga Soofiyeed waa ay waayeen hal ciyaaryahan oo babac dhiga Fisher inkastoo xilligaasi ay ahaayeen kuwa ugu wanaagsan caalamka guulihiisu sannado badan oo xiriira ayay socdeen sannadkii 1907-kii markii da'diisu ay ahayd 28 jir Fisher waxa uu sameeyey rikoor waali ah ma rumaysan kartaa inuu guulaystay 20 ciyaar oo xiriir ah waa wax asaga hortiis uusan qofna samaynin kadibkiisna aan la filaynin inuu qof uun sameeyo waxaan ka hadlayno waa asagoo tartan kula jira ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida oo dhammaantood ay heystaan abaalmarinta loo yaqaano Grand Master oo ah abaalmarinta ugu sarreysa ee uu ku guulaysto ciyaaryahan ciyaara shadranjiga bal sawiro Fisher waxa uu guulaystay 20 ciyaar oo xiriir ah waa rikoor aan la filayn in qofna uu awoodi doono inuu jabiyo sababtoo ah marka ay iska hor imaanayaan ciyaartooyda waaweyn ee kusoo guulaystay abaalmarinta Grand Master ciyaarahooda badankood waxay ku soo dhammaadaan barbardhac laakiinse in mid ka mid a uu guulaysto 20 ciyaar oo xiriir ah waa arrin ka fog macquul ahaanshiyaha haddaba sidee ayuu waxaasi u sameeyey ilaa iyo maanta xitaa dadka ugu caqliga badan ee ciyaara shadranjiga waa ay fahmi la'yihiin sida uu waxaasi u sameeyey garaafkan waxa uu muujinayaa sida xilligaasi ay u kala sarreeyeen ciyaartooydii ciyaaraysay ciyaarta shadranjiga haddaba Bobby Fisher waxaa muuqanaysa inuu aad uga sarreeyo dhammaan dadkii la tartamayay farqi weyn ayaana u dhexeeya laakiin ilaa waqtigaasi Fisher ma uusan ahayn ciyaaryahanka ugu wanaagsan ciyaarta shadranjiga sababtoo ah si uu u noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan ciyaarta shadranjiga waxaa la doonayaa inuu ka soo adkaado ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa sanadkii hore asaguna weli kama uusan soo adkaanin ciyaaryahankii ugu wanaagsanaaday sanadkii sanadkaasi ka horreeyey waxa uu ahaa Boris Spassky oo ka soo jeeday midowga Soofiyeed waxaana xilligaasi muuqanaysay in Spassky iyo Fisher ay ahaayeen labada ciyaaryahan ee ugu wanaagsan ciyaarta shadranjiga ee dunida sida caadiga ahna waxaa la doonayaa in labadooda ay iska hor yimaadaan si loo ogaado midka ugu wanaagsan dunida ma Spassky ayaa ilaashanaya kaalinta uu ku jiro iyo horyaalkii uu sanadkii hore ku guuleystay mase Fisher ayaa kala wareegi doona oo madaxa loo saari doonaa taajka boqortooyada shadranjiga oo sannado badan yaalay midowga Soofiyeed agtiisa haddaba mushkiladdu waxay tahay inkastoo Fisher uu yahay mid aad u caqli badan haddana shaqsiyaddiisu waa mid aad u adag horey ayaan idinkaga soo sheekeeyey dabeecaddiisa la yaab ka leh sida uu u shakisan yahay iyo sida ay dhibaatooyinka badan ugala kulman guddiyada qabanaya tartamadan inta badan shardiyo ayuu ku xirayaa
mararka qaar waxa uu doonayaa inay san saxafiyiintu iman ka amrooyinka ayuu naceb yahay mararka qaar waxa uu ku shartinayaa in dadka daawadayaasha ahay aysan u soo dhaafin masaafo cayiman mar walba shuruudo aan caadi ahayn ayuu wataa mararka qaar waxaa dhici jirtay in muddo dheer wax tartan ah uusan ka soo muuqan maxaa yeelay guddiyada tartamadaasi qabanaya ma awoodaan inay fuliyaan shuruudihiisa la yaabka leh asaguna haddii shuruudihiisa la buuxin waayo wax walba waa u diidayaa mararka qaar ciyaarta oo socota ayuuba iskaga baxayaa mararka qaar waxaanba cajab gelinaynin jadwalka isku aadka la sameeyey iyo sida ciyaaruhu ay u kala horeeyaan Bobby Fischer is a stubborn young man. Sometimes he fights for principle, more often just for himself. He'll refuse to play a match because his special terms aren't met. Markasta oo uu sii weynaado Fischer, oo heerkiisa ciyaareed uu kor u sii kaco, waxaa sii badanayay shuruudihiisa la yaabka leh. Xilligan, xiriirka caalamiga ah ee shadrantiga waxay doonayaan inay qabtaan ciyaar aad u weyn, taasoo dhex maraysa asaga iyo midka dunida ugu wanaagsan ee lagu magacaabo Spassky. Xitaa xiriirka caalamiga ahi kama aysan badbaadin shuruudaha la yaabka leh ee Fischer, waxayna isku dayeen inay aqbalaan dhammaan shuruudihiisa, laakiinse shuruudihiisa waxaa markaan ka mid ah kuwo la yaab leh. Dalab ka mid ah waxa uu ahaa in abaalmarinta qiimaheeda kor loo qaado. Haddaba abaalmarintu waxa uu sheegay inaysan ahayn mid u qalanta midka ku guuleysta ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida, laakiinse mushkiladu waxay ahayd xilligaas abaalmarintu waxayba maraysay meeshii ugu sarreysay. Dowladuhu waxay isku dayayeen in dowlad kasta ay bixiso abaalmarin ka sarreysa midda ay dowladaha kale bixinayaan si ay ugu guuleysato martigelinta koobka shadrantiga, waxaana xilligani la doonayay in dowladda martigelinaysa aysan noqon Maraykanka ama midooda Soofiyeed, maadaama labadooda ciyaaryahan ay iska hor imaanayaan. Ugu dambeyna waxaa soo baxday dowladda Iceland, taasoo abaalmarinta qiimaheeda gaarsiisay $125,000. Waa laga yaabaa inay kula yar tahay lacagtaasi, laakiinse xilligaasi lacagtan qiimaheedu waxa uu gaarayay qiyaastii $1,000,000 oo xilligan jirta. Dabcan ma aysan ahayn abaalmarin yar, laakiinse Fischer waxaas oo dhan waa u diiday, waxa uuna sheegay inaysan u qalmin ciyaaryahanka ugu wanaagsan shatranjiga. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Iceland ay tahay dowlad yar, aysanna awoodin inay qabato tartan intaan la eg, inkastoo ay ahayd mid la yaab leh sababtoo ah ciyaarta shadrantiga wax badanba looma baahna, kaliya waxaa loo baahan yahay looxa iyo qalabka lagu ciyaarayo oo kaliya. Laakiinse shaqsiyadda Fischer iyo madax adeegiisa waxa ay ka qayb qaadatay in arrintaasi ay dhaliso buuq aad u weyn. Dhammaan dadkii jeclaa ciyaartan iyo guddiyadii qabanqaabinayay ma aysan ogeyn inuu aqbalayo iyo in kale, laakiinse waxay u geeyeen warqadaha heshiiska balse waa uu diiday inuu saxiixo. Sidoo kale qareenkiisu waxa uu isku dayayay in mar walba uu ku qanciyo inuu ciyaartaasi ka qayb qaato. Si kastaba ha ahaatee, labadii bishii Julaay sanadkii 1972 ayaa ahayd maalinkii loo asteeyey in tartankaasi uu dhaco oo ay iska hor imaadaan Spassky iyo Fischer. Khalaas, waqtigii oo dhan waa uu dhammaaday. Laba isbuuc ayaana ka dhiman xilliga loo asteeyey, ilaa iyo haddana lama garanayo in Fischer uu imaanayo iyo in kale. Mid ka mid a saaxiibada Fischer oo xilligaasi ahaa mid ciyaara ciyaarta shadrantiga oo lagu magacaabayay Anthony Seddi, oo xilligaasi asaga iyo Fischer ay wada joogeen California, ayaa waxa uu isku dayayay inuu Fischer ku qanciyo inuu tartankaasi ka qayb qaato, laakiinse Fischer waa uu ka diiday. Mar kale ayuu isku dayay inuu si dadban ugu qanciyo, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan aadayaa qoyskayga oo ku sugan New York ee ka waran haddii aad halkaasi ii raacdo oo aan dalxiis u aadno. Markaasi kadib haddii aad go'aansato inaad tartanka ka qayb qaadatana waad aadi kartaa oo waxaan u sii dhowaanaynaa dhanka Iceland." Fischer markii hore waa uu ka labalabeeyey, laakiinse in saaxiibkiis uu dalxiis u raaco waxay ula muuqatay arrin wanaagsan. Ugu dambeynna waa uu aqbalay. Waxay ka soo tageen California, waxayna tageen New York, hadda waxay u dhow yihiin Iceland. Markii ay halkaasi tageen ayaa waxa uu isku dayey inuu Seddi ku qanciyo saaxiibkiis Fischer inay halkaasi ka tagaan oo ay tagaan Iceland. Laakiin sheekada la yaab kale waxay ahayd markii ay tagayeen New York, ayay eraboorka waxay kula kulmeen saxafiyiin aad u fara badan oo ayaga sugaya. Saxafiyiintu si uun ayay akhbaarta ku heleen. Markii uu saxafiyiinta arkay aad ayuu u carooday Fischer, waxa uuna u bilaabay inuu ka cararo saxafiyiinta, wuxuuna u cararay dhanka gaarigiisii,
waa gaariga sugayay markii uu gaariga galay kadib waxa ka daba yimid saaxiibkii Saidi kadibna halkaasii ayay gaariga ka raaceen waxayna aadeen guriga qoyskii Saidi oo ku yaalay magaalada New York halkan ayuuna ka bilaabanaya safarka labaad ee qancinta Fisher Saidi waxa uu isku dayaa in saaxiibkiis Fisher uu ku qanciyo inay ka tagaan New York oo ay tagaan Iceland si uu uga qayb galo tartanka hal isbuuc oo kaliya ayaana ka haray tartanka laakiin se Fisher waxa soo dhan ma ogola xitaa ma doonayo in guriga uu banaanka uga soo baxo ma doonayo inuu wadada socdo sababtoo ah saxafiyiinta ayuu aad u naceb yahay bal ila sawirta saxafiyiintu waxay ogaadeen gurigii uu xilligaasi ku sugnaa waxayna bilaabeen inay gurigii ugu tagaan guriga hareerihiisana ay soo dhoobtaan waxa uu bilaabay inuu dariishada kala hadlo asagoo ku dhahaya maxaad meesha u soo dhoobateen maxaad doonaysaan dhibaato weyn ayaad ugu haysaan ay erayo la mid ah dhinaca kale Iceland aad ayay uga murugaysnaayeen sheekada Fisher waa la gaaray xilligii tartanka laakiinse Fisher weli ma uusan imaanin xiriirka caalamiga ah ee shadranjiga waxay isku dayeen inay wax walba sameeyaan si Fisher uu u yimaado halkan waxayna sheegeen in 48 saacadood oo dheeri ah ay ku dirayaan xilligii uu bilaaban lahaa tartanku laakiinse 48 saac haddii uu Fisher ku imaan waayo waxay sheegeen in sidaasi looga adkaaday oo Spassky uu sidaasi ku sii ahaanayo midka ugu wanaagsan ciyaarta shadranjiga Spassky xilligaasi waxa uuba joogay waddanka Iceland laba isbuuc ka hor ayuuna soo gaaray asagoo isku diyaarinaya ciyaarta weli Fisher ma uusan imaanin midowga Soofiyeedna waxa ay sheegeen in arrintani ay ceeb ku tahay xiriirka caalamiga ah ee ciyaarta shadranjiga waxayna sheegeen in tani ay ka dhigan tahay ihaano loo geysanayo ciyaarta shadranjiga maxaa yeelay ciyaartani agtooda waxay ka ahayd mid aad loo qiimeeyo xitaa ciyaaryahankooda Spassky waxay ka dalbanayeen inuu waddankiisa ku soo laabto bal ila sawirta nin ganacsada ah oo u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu abaalmarinta ku daray lacag gaaraysa $100,000 waxayna qiimaha abaalmarinta ciyaaryahanka ku guuleysta tartanka noqotay $250,000 oo ahayd lacag aad u badan waa lacag gaaraysa $2,000,000 oo xilligan joogta arrinku waxa uu gaaray in ra'iisul wasaaraha Iceland uu la soo xiriiro wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Mareykankana waxa uu la xiriiray Fisher waxa uuna bilaabay inuu la hadlo asagoo ku dhahaya sharafta waddankaadu waxay ku jirtaa gacantaada waxa uu ka soo maray dhanka waddaniyada kadibna waxa uu bilaabay inuu dhaqaajiyo Fisher sida muuqanaysa waxa uu arkay in arrinku uu ka gudbay in asagu uu naftiisa u ciyaarayo ee uu gudbay inuu u ciyaarayo waddankiisa Fisher ayaana wasiirka u sheegay inuu aqbalay dalabkiisa maadaama qiimaha abaalmarinta lagu daray $100,000 arrintaana waxay ka qayb qaadatay inuu beddelo go'aankiisa What finally did make you decide to go then? I feel that the prestige of this country is at stake. Ugu dambeyn dood dheer kadib, Fisher waxa uu ka soo tagay New York, waxa uuna soo aaday dhanka waddanka Iceland si uu uga qayb qaato ciyaartii la wada sugayay. Markii uu soo gaaray airport-ka Iceland, soo dhaweyn aan caadi ahayn ayaana loo diyaariyay Fisher, laakiinse markii uu soo gaaray airport-ka oo uu arkay dadka faraha badan iyo saxafiyiinta, waxa uu bilaabay inuu ka cararo ma aan inuu socodka boobsiinayo waa orodkii orod ahaa kadibna waxa uu cararay dhanka gaarigiisa asagoo aan ilaalinayn wax baratakool ah gaarigiisa ayuu koray dhanka hoteelkiisa ayuuna si degdeg ah u aaday Fisher xilligaasi waxa uu ahaa nin bulsho la dhaqankiisu uu yahay mid la yaab leh lama garanayo inuu yahay cudur nafsi ah oo haya iyo inuu yahay wax saameyn ah oo ka dhaxlay koritaankiisii haddaba Fisher waxa uu soo gaaray Iceland xitaa waqtigaasi daawadayaasha iyo guddiga tartankuba weli way cabsanayaan waxay ka cabsanayaan in mar kale Fisher uu beddelo go'aankiisa maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in ciyaartani ay gaarto 24 wareeg wareeg kastana waxa uu soconayaa qiyaastii 5 saacadood tartanka oo dhan waxaa laga yaabaa inuu socdo 2 bilood haddaba saaxiibyaal wareegyada qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhamaadaan bareejo markii ay bareejo dhacdana labada laacib mid kasta waxa uu qaadanayaa dhibic barkeed ama 0.5 midkii guuleystana
waxa uu qaadanayaa hal dhibic haddii midkood laga badiyana waxa uu qaadanayaa zero haddaba saaxiibayaal waxaa la gaaray maalinkii ballanka halkani waa hoolkii ay ciyaartu ka dhici lahayd waxaana jooga marti kala duwan sida safiirka maraykanka safiirta midowda soofiyeed iyo dad badan oo kala duwan oo muhiim ah dadka oo dhan waxa ay daawanayeen tv-yada idaacadaha ayna dhageysanayeen waxayna isku dayeen inay la socdaan ciyaarta maxaa yeelay waxay ahayd dhacdo aad u weyn dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey maraykanka iyo midowda soofiyeed ayaa isaguna qaybtiisa ka qaadanayay waxaana ciyaartani u muuqanaysay iska hor imaad weyn oo labada waddan ay iska hor imaanayaan haddaba spacki oo ahaa ciyaaryahankii ka socday midowda soofiyeed waa uu soo fadhiistay kursigiisa waxa uuna diyaar u yahay inay ciyaartu bilaabato laakiinse fisher ilaa iyo hadda ma uusan imaanin waxaa la joogaa shantii galabnimo oo ah waqtigii ay ciyaartu bilaabanaysay laakiinse fisher kama soo muuqanayo meeshan haddaba waxaa qasab ah inay ciyaartu bilaabato ciyaaryahan kastana waxa uu leeyahay waqti cayiman haddaba isbaaski waxa uu sameeyey dhaqaaqiisi koowaad yacni waa uu guuray waxa uuna bilaabay inuu saacadda fiiriyo sababtoo ah waqtigani waxa uu ku socdaa fisher qaanuunkuna waxa uu yahay haddii waqtigu uu dhammaado welina uusan imaanin ciyaaryahankii ama uusan guurin ciyaartu sidaas ayay ku dhammaanaysaa oo waa laga guulaysanayaa qofka maqan dadka oo dhan waxa ay sugayaan fisher xitaa isbaaski waa uu istaagay waxa uuna bilaabay inuu saaxada ku soo socdo asagoo ka welwelsan maqnaanshiyaha fisher ugu dambeyn fisher ayaa yimid cudurdaarkiisa ayuuna bixiyey wuxuuna yidhi dad badan oo jooga hoolka bannaankiisa ayaa iga hor istaagay inaan soo garo hoolka waxay ahayd cudurdaar la yaab leh maxaa yeelay waxay ahayd ciyaartii ugu weyneed shatranjiga waxaana la doonayay inuu saacado ka horba meesha soo gaaro laakiinse bobby fisher waxaan keliya ku tilmaami karnaa nin la yaab leh isku soo duub ciyaartii la wada sugayay waa ay bilaabatay dadka oo dhanna niyadda ayaa u degtay kadib markii ay muddo dheer sugayeen fisher hadda waa uu yimid ciyaartuna waa ay bilaabatay laakiin mashaakilku halkan miyuu ku istaagay bal fiiriya fisher fiiri wejigiisa waxa uu fiirinayaa kaamarooyinka horey ayaan idinkugu soo sheegay in kaamarooyinka iyo saxaafiyiinta oo dhan uu aad u necab yahay dhammaan dhaqdhaqaaqa ama kaamarooyinka iyo saxaafiyiintii meesha joogay aad ayuu u dhibsanayay waa uu istaagay waxa uuna aaday dhanka guddiga asagoo u sheegaya in kaamarooyinkan uusan u dulqaadan karin dabcan waxay ahayd arrin caadi ah in la duubo ciyaar sidaan oo kale u weyn fisher ayaana guddiga u sheegay in jawigan uusan ku haysan uusanna ciyaari karin inta kaamarooyinka lala dul wareegayo laakiin dhanka kale isbaaski waa uu deggan yahay waxa uuna diiraddiisa saarayaa ciyaarta balse fisher waa uu ciyaarayay ayadoo ay ka muuqanayso welwel aan caadi ahayn marna ma ahan qof deggan ciyaartu waa ay socotay laakiin markii ay dhaqaaqeen ku dhowaad 8:20 dhaqaaq waxaa muuqanaysaa in ciyaartani ay ku dhammaanayso bareejo sababtoo ah shadranjiga inta badan waxa uu ku dhammaadaa bareejo marka la kala galo difaac yacni marka mid dhaqaaqo kan kale waxa uu awood u leeyahay inuu ka cararo taas waxay muujinaysaa inay bareejo geli karaan laakiinse haddii uu midkood galo khalad waxaa dhici karta in laga adkaado laakiin dad sida labadan qof oo kale ah lama filayo in midkoodna uu khalad geli karo dabcan dadka haysta abaalmarinta grandi masteriska ciyaarahoodu inta badan waxa ay ku dhammaadaan bareejo labada laacib ugu dambeyn ciyaartoodu waxa ay soo gaartay gabangabo xilligii ciyaarta la gabagabay rabay ayaa waxaa dhacay wax la yaab leh fisher ayaa waxa uu galay khalad waxa uu galay khalad weyn oo xitaa dadka bilowga ah aysan samaynin askari ayuu weerar ku qaaday kadibna isbaaski ayaa waxa uu awood u yeeshay in boqorkiisa oo dhan uu hareereeyo dadka oo dhan waa ay yaaban yihiin xitaa dadka bilowga ah khaladkan oo kale ma sameeyaan sidee ayuu u sameynayaa ciyaaryahan lagu tilmaamayo inuu yahay midka ugu wanaagsan dunida haddaba dadkii daawanayay shadranjiga dhammaantood inkastoo ay ogaayeen in waxa uu sameeyey ay khalad ahaayeen laakiin wixii ugu horreeyey ay ku fekereen waxay ahayd in fisher ay ku soo dhacday fikrad la yaab leh istaraatiijiyad cajiib ahna uu la yimid oo aan horey loo arkin yacni kuma aysan fekerin inuu qalad geli karo qof sidaan oo kale loo buunbuuninayo oo caqligan oo kale leh markii ugu horreysayba markii ay arkeen isbaaski oo boqorkiisa hareereeyey oo laga adkaaday fisher xilligaas ayay ogaadeen in waxa uu sameeyey ay khalad ahaayeen fisher waxa uu la yaaban yahay wixii uu sameeyey waxa uu fiirinayaa looxa
asagoo la yaaban waxa uu sameeyay waa uu rumaysan la yahay sida ay wax u dhaceen. Haddaba isbaaska ayaa waxa uu adkaaday wareegii koowaad, natiijaduna waxay noqotay 1-0 oo uu ku hoggaaminayo isbaaskii. Wareeggaasi kadib waxa ay wargeysyadu qoreen ciwaan weyn, waxayna soo qoreen Fisher waxa uu dhow yahay inuu quusto. Xilligan Fisher waxa uu dareemayaa in khalad laga galay, maxaa yeelay shuruudihii uu soo bandhigay markii hore waxaa ka mid ahayd in kaamerooyinku ay dhaqdhaqaaqa joojiyaan, yaxni wax cod ah uusan maqlin. Laakiinse dhaqdhaqaaqa kaamerooyinku ma ahayn mid deggan. Fisher ayaana waxa uu guddiga u sheegay inuu dhibaato weyn kala kulmayo dhawaqa tribodyada kaamerooyinka, isla markaana uusan fokaskiisa ama diiradda uusan saari karin ciyaarta. Guddiguna waa ay rumaysteen hadalkiisa, maxaa yeelay waxay ogaayeen inuu la nool yahay isla markaana uu qabo xaalad caafimaad oo lagu magacaabo misofonia, waa xanuun nafsi ah oo qofka uu aad u dhibsanayo dhawaqa ka soo baxaya dhaqdhaqaaqa sheeyaasha. Isla markiiba Fisher waxa uu sheegay inuusan ciyaartaani sii dhammaystan karin ilaa meesha laga saarayo kaamerooyinka, yacni dhaqdhaqaaqa kaamerooyinka. Laakiin guddigu waxay Fisher u sheegeen in ciyaarta in la duubo ay tahay arrin asaasi ah, dhaqaale ahaana ay sheekadu ku xiran tahay in dadku ay shaashadaha ka daawadaan. Guddigu waxay hoolka ugu imaadeen Fisher si ay xal u raadiyaan, laakiinse Fisher ilaa iyo hadda waxa uu dalbanayaa in kaamerooyinka meesha laga saaro, marna diyaar uma uusan ahayn inuu ciyaarta sii wato iyadoo kaamerooyinku ay howlka ku jiraan. Laakiinse guddigu waxay u sheegeen inaysan arrintaasi awoodin. Sidaas ayaana wareegii koowaad ku dhammaaday, waxaana la isku soo laabtay wareegii labaad. Haddaba isbaaskii waa uu yimid, laakiinse Fisher ma joogo. Markan dadka oo dhan waxay aaminsan yihiin in Fisher uusan marna imaaneynin. Saacad ayaa ka soo wareegatay, welina Fisher ma uusan imaanin. Sidaa daraaddeed waxaa halkii dhibic la siiyey isbaaskii. Sidaas ayayna natiijadu waxay ku noqotay 2-0, waxaana loo tixgelinayay natiijo aysan macquul ahayn in laga soo laabto. Yacni macquul ma ahan in Fisher uu comeback sameeyo oo uu adkaado ama xitaa uu bareejo galo. Waa sida xilligaasi ay dadku aaminsanaayeen. Dadka oo dhan waxay u malaynayeen in wax walba ay sidaan ku dhammaanayaan, laakiinse guddiga tartanku marna ma aysan joojinaynin inay xal raadiyaan. Fisherna waxa uu ku adkaysanayaa inuusan hoolkan ku sii ciyaari doonin inta kaamerooyinka ay ku jiraan, laakiinse isla hoolkaasi gudihiisa meel yar oo gees ah waxaa ku yaalay qol yar. Fisher waxa uu sheegay inuu doonayo in qolkaas yar dhexdiisa ay ku ciyaaraan. Dabcan ma ahan wax uu xaq u leeyahay, sababtoo ah markii ay ciyaartu bilaabanaysay heshiisku waxa uu ahaa in ciyaartu ay hoolka dhexdiisa ka dhacayso. Haddaba waxaa qasab ah in isbaaski uu ogolaado. Haddii isbaaski uu diido inuu qolkaasi ku ciyaaro, ciyaartu sidaas ayay ku dhammaanaysaa. Isbaaski ayaana waxa uuna sii ahaanayaa midka ugu wanaagsan dunida, taajkuna madaxiisa ayuu sii saarnaanayaa. Laakiinse isbaaski waxa uu ahaa mid aad isugu kalsoon, mana uusan doonaynin in guusha uu ku qaato si aan ahayn sida caadiga ahayd. Waxa uuna ogolaaday in ciyaartu ay ka dhacdo qolkaas yar, Fisherna loo ogolaado dalabkiisa. Haddaba saaxiibayaal, qolkii ayaa la tegay, ciyaartuna waxa ay ka bilaabatay qolkii dhexdiisa, dadkuna waxa ay ka daawanayeen shaashadaha, maxaa yeelay qolkaas yar kaamirad yar ayaa ku xireed. Kaamiradaas ayaana lagu xiriiriyey TV-yada, sidaas ayayna dadku shaashadaha uga daawanayeen. Dadka oo dhan si fudud ayay ciyaarta ula socdeen. Haddaba markii ay qolkaasi dhexdiisa ciyaartu ka bilaabatay, Fisher waxa uu isku bedelay mid la yaab leh. ilaa iyo hadda dadka aadka u garanaya ciyaarta shadranjiga waxa ay Fisher ku tilmaamaan ciyaaryahankii argagaxa lahaa. Mararka qaar waxa uu ciyaarayay istaraatiijiyado aad u khatar badan, waxa uu la soo baxay taatikooyin aan xitaa ogolaanaynin in ciyaartu ay barbaro ku dhammaato. Waxaad moodaysaa inuu aad ugu baahnaa qol xiran oo aad u deggan. Waxa uu la soo baxay ciyaar wali ah. Haddaba isbaaski waxa uu heli waayey fursad uu ku hor istaago ninkan la yaabka leh. Fisher waxa uu kadis uga dhigay isbaaski istaraatiijiyado khatar ah iyo dhaqdhaqaaq aad u dhiiran oo qofna uusan ku dhiiran karin. Wareeggii saddexaadna waxaa sidaasi ku adkaaday Fisher, natiijaduna waxay noqotay 2-1. Wareegyada ayaa sii socday. Wareegga afaraad Brecha ayuu ku dhammaaday, ka shanaadna Fisher ayaa soo laabtay, mar kale ayuuna ka adkaaday isbaaski. Sidaas ayayna natiijada guud waxay ku noqotay Brecho 2-2. Haddaba dadka oo dhan waxa ay filanayeen in isbaaski uu guuleysanayo,
مادام مركي هوري او لبا اي ابر كو هوغامينايي بلسه سو لاباشدا فيشر اي عيارتا او بريجن نوقتي waxay ahayd wax aan marna la filaneynin wariyada ayaa sii socday tafaasiishana siima galeyno laakiinse fisher ayaa waxa uu la soo baxay xarakad ama daqdaqaaq aan marna la filaneynin xitaa mararka qaar marka laga adkaado isbaaski waa uu istaagay waxa uu u saacbinayay fisher waxa uu aad u la yaaban yahay waxa uu sameynayo maxay yeelay asaga ayaa ahaa midka ugu wanaagsan dunida laakiin wuxuu arkay wax ka yaabiyay waxa muuqanaysa in isbaaski uu ahaa nin aad ugu wanaagsan akhlaaqda iyo brotokoolka ciyaarta dhammaan wareegyadii ka dambeeyeyna fisher lagama adkaanin ilaa iyo hal wareeg maahane waxa uuna helay 2-10 dhibcood iyo bar taasina waxay ahayd natiijadii uu baahnaa sidaas ayaana lagu iclaamiyey in fisher uu yahay midka ugu wanaagsan dunida waa dunida oo dhan midka ugu wanaagsan ciyaarta shadranjiga caalamka isboortiska oo dhan ayaa la yaabay saxafiyiinta ayaa u istaagay laakiinse fisher waxaasi waaba uu necab yahay sida aan horey u soo sheegay balse dhacdadu waxay ahayd mid weyn bal ila sawiro 24 sano kadib ayaa markii ugu horreysay waxaa taajka boqortooyada shatrantiga laga soo qaadayaa dhanka soofiyoodka maxaa yeelay sanadkii 1948 laga soo bilaabo ilaa iyo xilligaasi ayaga ayaa ku guuleysanayay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida shatrantiga waana markii ugu horreysay ee ciyaaryahan ajnabi ah uu kaga guuleysanayo laakiin waxa sheekada xamaasadda u sii yeelaya waa in ciyaaryahanka kaga guuleystay uu ka soo jeedo waddanka Mareykanka ma jirin warbaahin aan xilligaasi ka hadlin waxaana ognahay weyninka iyo sida ay u ballaaran tahay saxaafadda waddanka Mareykanka dhammaan kanaaladooda wargeysyadooda idaacadahooda dhammaan waa ay ka hadlayeen ayagoo dhahaya geesigii waddanka Mareykanka ayaa jabiyey midowga Soofiyeed warbaahinta oo dhan ayaa ka hadlaysay 24 saacna dhowr jeer ayaa lagu soo celinayaa waraysiyo xaflado aan kala joogsi lahayn iyo mashquul aan caadi ahayn ayuu la kulmay fisher laakiinse waxaas oo dhan aad ayuu u necab yahay markaanse wuxuu dareemay inaysan jirin meel kale oo uga baxsado sidaas ayuuna ku ogolaaday dhammaan indhaha oo dhan asaga xaggiisa ayay soo eegayaan laakiin qofna ma uusan ogeyn in darajadani ay tahay midii ugu sarreysay ee fisher uu gaarayo markaan wixii ka dambeeyana ay noloshiisu bilaabi doonto hoos u dhac aan caadi ahayn inta badan noloshiisu waxay ka samaysneed shatranji aad ayuuna u jeclaa laakiin mararka qaar dadku markii ay gaaraan heerka ugu sarreeya wixii ay ku haminayeen waxaa ku dhaca wax loo yaqaano dopamine drop waxaana dhacda inuu dareemo shucuur ka duwan kii hore was it a letdown after it was all over Bobby I mean it was well there must have been a tremendous it was I woke up the day after the thing was over and I just felt different something had been taken out of me wixii markaas ka dambeeyay nolosha fisher waxaa ku bilowday hoos u dhac inkastoo wali uu yahay 29 jir balse wuxuu u muuqanayaa qof ku jira waqtiyadii ugu dambeeyay noloshiisa waxa uu yahay qof dayacan oo noloshiisa aan ahmiyad siinaynin dabcan hadda waxa uu noqday maalqabeen oo lacag ayuu haystaa xayisiisii ayuu helayaa bandhigyadiisa waa la soo buux dhaafinayaa caanimadiisuna cirka ayay isku shareertay laakiinse waxa uu noqday mid aan u baahnayn in ciyaartaasba uu sii wado maadaama uusan wax lacag u baahnayn arrinkuna halkaasi kuma uusan istaagin wax ciyaarana kama uusan qaybgali jirin shuruudaha uu soo bandhigayo guddiyada tartamada iyo abaalmarinta oo uu dalbanayo in qiimaheeda kor loo qaado waxay noqotay wax aan loo dul qaadan karin bal ila sawiro sanadihii ka dambeeyey oo dhan fisher waxa uu ciyaaray 1-2 ciyaar mana uusan ahayn qof active ah oo ku dhex jira caalamka shatranjiga inkastoo uu yahay midka dunida ugu wanaagsan oo la rabay inuu saameyntiisa sii badiyo haddaba koobka adduunka ee shatranjiga waxaa la qabtaa 3 sanaba hal mar sanadkii xigay oo ahaa sanadkii 1977 fisher waxaa la rabay inuu difaacdo koobkii uu horey u soo qaaday markaana waxaa ka hor imaanaya wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda midowga Soofiyeed oo lagu magacaabo Anatoly Karpov xilligan fisher waxaa laga rabay inuu difaacdo koobkiisa oo uu ka hor yimaado Karpov balse waxa uu shuruudo fara badan ula yimid xiriirka caalamiga ah ee shatranjiga first of all I like to play matches without draws and they have to increase the prizes if they want me to play a match for the title I'm not going to just play for what their minimum prizes are xiriirkuna waxa ay isku dayeen
إن سجاشن إيشان بقول كي بشرودي سياق بلان لكن شان تسو هرتي وإنه يؤتنا سلان ميدوغ سوفيد لكن سياسة أهان ميدوغ سوفيد إنه يؤتنا سلان وحي أهيد أرينان معقول أهين سيفضود أيونا في شركو ديدي إنو عيارو سيدا سيفضود أيونا كوهي تاجك عيار يهان كأقوان أكسان شادرانجيغا إنكستول لسادالين أيو إنو كأت كان لها كاربوف لكن سياسك أيها قو آنصدي إنو سن عيارين سيداس أيانا كاربوف وحاوكو نقضي عيار يهان كأقوان أكسان عيار تا شادرانجيغا ميدوغ سوفيد أيانا مركلة لو ريغي تاجكي شادرانجيغا شعب كمريكان كان آد أي أونيد جبين دولادا عيار تويدا داتكا دمان تود آد أي وحو معيان وحا أسميي فيشر وحينا دريميين إن فيشر أو خياني ودنكا أودن لكن فيشر دين عاكلة وحا أو كجري مالميهي وحو ما نلوشيسا إدنكا عقلقا إيا نفسي أهامبا وحان هرا إذن كوكسو شغي إن فيشر أو آمن سنة عرقتيو لحرير الشرقول إيا وحيابا لميد أه وحينا ساحي بديس شغن إن حتى أو آمن سنة إن إدبا السعودان جواسيس كوكا سعودا ميدوغ السوفييد أما كوكا سعودا مريكنكا وحاسدوك لساحي بديس شغن إن مروال بأوكا هالي جري نظاميه دا سيرتا أه أرماها لحرير ما سونيه دا مراركا غار وحا أوكا هالي يا قنتالة دا قاردها إسكايو قدبا وحا أوكا هالي يا قنتالة دا نوكليركا أساقو الشيغي إن الواجب تاي إن وحاسي لغا تخلصو مراركا غار مسكا حديسو حيكو مشقول سنتهي وح أوسن وحباكا بدلي كرين هاتبا أفكار تاسي قاركود واسح لكن سي قاركود وحي أسعدان أما ودو يهين دانكا والدا وحيابيه اللياب كلها إي فيشر أسميه حلقاسي وحاكم دها إنو كوبي راي فرقو أما كوح ديميد كوح داسو اسكو مغا عوضي كنيسة در ربيغ عالميغ أه وحي كوح داسي آمن سنين إن سندكا كون سغال بقول تطباتن إيشن ونقون دونو سندكا أغو دنبي عالمكا ونبي عيسو أصاب بحي دونو دمان حكومة ده الدوني ده كتيرانا أو حلالكا كاقادي دونو مدح دو ده الدون كان أو أساقو كتالي دونو لكن سي مركي لقاري سندكا يكون سغال بقول تطباتن إيشن أو أه سندكا إيسو غيين أو وحي إيسو غيين أي دعوايين kooxdi oo dhan waxay bilaabeen inay is inkiraan oo ay kala tagaan fisher oo kooxdaasi ka mid ahana aad ayuu uga carooday arintaasi waxyaabaha qaar oo fisher uu aaminsanaa waxaad moodaysaa inay yihiin wax u dhow sida saxda maxay yeelay waxa uu aad u necbaa nidaamka sahayuuniyada ama yahuuda waxa uuna tilmaami jiray inay yihiin shar dhameystiran ayna doonayaan inay maamulaan dhaqaalaha dunida waxa uu dhihi jiray dowladeena mareykanka yahuuda iyo reer galbeedku waxay dhibaateynayaan falastiiniyiinta laakiin shartaasi anagoo arkayna ayay ayaga ku soo laaban doontaa laakiin dadku xilligaasi waxay ku tilmaamayeen inuu yahay mid waalan oo adduunka uga fakaraya ama u maleeya inuu yahay sida ciyaarta shadranjiga waxayna tusaalayaal u soo qaadanayeen ciyaartoy hore oo shadranjiga ciyaari jiray oo waashay tusaale ahaan mid kamid waxa uu sheegi jiray inuu la ciyaarayo dad hore u geeriyooday markaas ayaa lala yaabi jiray dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo mid kalena waxa uu sheegi jiray inuu la ciyaarayo rabbiga dunidan oo dhan abuurtay waliba si toosa uu la ciyaarayo dadku tusaalayaashaas ayay u soo qaadanayeen dadkaas ayayna barbar dhigayeen fisher markaasi wixii ka dambeeyay fisher waxaa soo wajahay stress aan caadi ahayn gurigiisa ayuuna iska seexday waxa uuna jaray xariirkii uu la lahaa inta badan dadka mana uusan soo muuqan ilaa laga gaaray sanadkii 1992 waana 20 sano kadib markii uu ku guuleystay ciyaaryahanka dunida ugu wanaagsan shatranjiga sanadkaas oo ahaa 1992 ayayna la jannadii waxay go'aansadeen inay dib u soo laabtaan waa Fisher iyo Spassky waxayna go'aansadeen inay mar kale ku soo laabtaan ciyaaraha dunida ee shatranjiga maxay yelee Spassky ayaa waxa uu doonayay inuu ka aargoosto Fisher waxayna ciyaartan ugu magac dareen ay labadoodu iskaga hor imaanayaan ciyaartii argoosiga ee qarnigii 20aad ciyaartaasi waxaa marti gelinaysay oo dabada ka riixaysay dawladda Yugoslavia Yugoslavia hadda ma aha wadan jira oo waa la kala qaybsaday laakiin xilligaasi waxa ay ku jirtay dagaalo siyaasadeed Mareykanka iyo ayadana waa xariir kama uusan dhaxeynin Yugoslavia ayaana abaalmarinta ciyaaryahanka ku guuleysta koobkan waxa ay gaarsiisay $5 million waaba sida inay fariin u direyso Mareykanka ayadoo ku dhahaysa daawada wiilkiinu waxa uu imaanayaa waddankeena waxaan uga qayb galayaa tartanka laakiin dowladda Mareykanku sidaasi kuma aysan aamusin waxayna warqad u soo direen Fisher ayagoo u sheegaya inuusan xiriir kala dhexeynin dowladda Yugoslavia ayna dembi tahay inuu tago waddankaasi oo uu ciyaartaasi ka qayb galo laakiinse Fisher markii ay warqadaasi soo gaartay
waxa uu qabtay shir saxaafadeed warqadii ayuu soo qabtay jawaabtiisuna sidan ayay ahayd This is my reply to their order not to defend my title here sidaas ayayna ku kala dhinteen dawladda Mareykanka iyo Fisher waxa uuna ka yahay dambiile gudaha Mareykanka ciyaartiisa ayuu iska sii watay ciyaartii weyneed ee la sugayayna way dhacday ugu dambeyna Fisher markii uu la soo baxay xirfadiisi la yaab kalaha mar labaad ayuuna afka ciidda u daray isbaaski waxa uuna soo ceeshtay midka ugu wanaagsan dunida taajkina madaxiisa ayuu saaray abaalmarin gaaraysa $5 million waa ugu guuleystay laakiin Mareykanka asagoo maqan ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo la eeg lacagtii uu ku guuleystay oo ah $5 million khalas Fisher sidaan ayay ku kala dhinteen asaga iyo Mareykanka mana jirto meel uu u laabto sida daraadeed waa inuu helo dowlad kale oo uu gabaad ka dhigto Fisher xilligaasi waxa xariir jacayl uu kala dhixiyay gabar u dhalatay waddanka Hungary sidaas ayuuna ciyaartaasi kadib waxa uu ku aaday waddanka Hungary sanado ayuuna halkaasii ku noolaa lama garanayo wixii dhacay laakiinse waxa muuqanaysay in asaga iyo gabadhaasi ay kala tageen kadibna waxa uu guursaday gabar kale oo u dhalatay waddanka Japan oo lagu magacaabi jiray Miyoto Wataya gabadhaasi xitaa waxay ahayd gabar caan ah oo ciyaarta shadrantiga laakiinse hadafka uu u guursanayay Fisher waxay ahayd inuu kula noolaado waddanka Japan halkaan ay aadaan sidii ayaana dhacday oo Japan ayay tageen dhowr sano ayuuna halkaasii ku noolaa balse sanadkii 2004 ayaa booliska Japan waxa ay soo qabteen Fisher ayagoo ku eedeenayay inuu waddanka ku joogay sharci la'aan maxaa yeelay baasaboor Mareykan ah ayuu watay baasaboorkaasna waxaa kansalay dowladda Mareykanka hadaba Fisher dhowr bilood ayuu xabsiga ku jiray sida caadiga ahna waxaa la filayay in Japaniyiintu ay u dhiibaan waddanka Mareykanka halkaasna uu ku qaato ciqaabtiisa laakiinse intii uu xabsiga ku jiray ayuu la xiriiray dad badan oo ay isgaranayaan waxa uuna ka dalbaday inay caawiyaan ugu dambeynna waxaa meesha soo dhex gashay dowladdii uu ku sameeyay magaciisa ugu weyn isla markaana uu ku noqday midka ugu wanaagsan dunida waa dowladda Iceland Iceland ayaana siisay dhalasho halkaas ayuuna diyaarad uga degay bishii Maarso sanadkii 2005 dadka reer Icelandina si aan caadi ahayn ayuu soo dhaweeyeen magaciisa ayayna ku celcelinayeen wixii markaasi ka dambeeyeyna asagoon cidna ka baqaynin ayuu si deggan ugu noolaa dowladda Iceland waraysiyo badan ayuuna bixiyey markaasi kadib waxa uuna mar walba ceebayn jiray oo uu wax ka sheegi jiray kayaanka sahyuuniyadda Yahuudda waxa uu sheegi jiray sida ay u xun yihiin iyo mashaakilka ay dunida ku sababayaan arrintaasi waxay ahayd waxa ugu badan ee uu ka hadli jiray waxaana la aaminsan yahay in sababtaas darteed ay dowladda Mareykanku u colaadinaysay sumcaddiisana ugu ciyaaraysay aadna ugu suurad xumeynaysay laakiin si kasta oo loo suurad xumeeyo qofna iskama indhatiri karo wixii uu ka sameeyey caalamka shadrantiga ilaa iyo hadda haddii la sheego ciyaartoyda ugu wanaagsan taariikhda soo martay shadrantiga waxa uu mar walba ku jiraa saddexda ugu wanaagsan laakiinse waxaan shaki ku jirin in haddii uu si caadiya u ciyaari lahaa oo uu sii dhammaysan lahaa masiiradiisa shadrantiga inuu noqon lahaa mar walba midka ugu wanaagsan ugu dambeyn Fisher sanadkii 2008 ayuu ku geeriyooday Iceland kadib markii ay kelihiisu shaqay waayeen asagoo ah 64 jir qisadeenuna halkaas ayuu ku egtahay waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan sidoo kale channelka subscribe saara si qosooyinka xiisaha badan ee sida joogtada ah aan halkaan ugu baahino ay idin soo gaaraan waa walaalkiin ifiya oo idinkaga tegaya tan iyo kulanti dambe nabadiino maxaan dadan ku hayo dayaho kale garabeen inay kugu daygagaan maxaan kugu dololayo dhaguhu erayada maqlin amma aan tukude